kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dilkiinba meel kastoo aad joogtaan waxaad ku soo dhawaataan qodobada wararka Garmaal TV kuwooda ugu waaweyn waxaa kamid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo fara badan ka dejisay magaalada Beledweyne ujeedka oo la ogaaday sidoo kale warka waxaad ku daawan doontaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo shaaciyay inay dileen 20 dagaalame oo ka tirsan al-shabaab taliyaha ciidanka booliska oo sheegay in ay soo baxeen dambiyo cusub oo horay aan loo arag sidoo kale warka waxaad kaga bogan doontaan sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada maamulka Somaliland oo la dilay qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garmaal TV ee ku soo dhawaada iyagoo faahfaahsan aynu ku bilownay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo fara badan waxa ay ka dejisay magaalada Beledweyne iyadoo haatan la ogaaday ujeedka rasmiga ah ee ciidamadaas loo geeyay halkaasi diyaarad siday ciidamo kamid ah kuwa sida gaarka u tababaran ee commandoska Gorgor iyo kuwa booliska Haram Cad ayaa waxa laga dejiyay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan diyaaradan oo siday askartan gaarisay ilaa 50 askari ayaa waxa ay ka ambabaxday gudaha garoonka diyaaradaha Hadan Cad ee magaalada Muqdisho waxayna toos kaga degtay garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne sida ay xaqiijiyeen saraakiil amni oo halkaas ku sugan sida la ogaaday waxa ay wararka hordhaca ah ee soo baxay ay sheegayaan in ciidamadan ay yihiin kuwa hordhaca oo ilaa 400 askari oo kale oo ay dowladda federaalka Soomaaliya u qorsheysay inay geyso Beledweyne oo ay haatan ka taagan tahay xiisad xooggan wararka halkaas ka imaanaya waxa ay sheegayaan in ciidamadan ay ku biiri doonaan kuwa dowladda Soomaaliya ee horay u joogay magaaladaasi isla markaana ay qayb ka noqon doonaan ciidamada sugaya amniga doorashada kuraasta taala gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya sidoo kale wararka intaasi waxa ay ku sii darayaan in amarka ciidamadan looga qaaday Muqdisho laguna geeyay halkaasi uu bixiyay madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maalmihii ugu dambeeyay toos faraha ugu jiray arinta magaalada Beledweyne magaaladan oo hoos tagtay Hirshabeelle ayaa waxa dhawaan lagu qabanayaa doorashada ilaa 25 kursi oo kamid ah xubnaha golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya waxaana xusid mudan in kuraasta mid kamid ah uu doonayo la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin oo aad ugu dhow siyaasad ahaan marka la fiiriyo madaxweynaha dalka dhaqdhaqaaqyo xoogan oo iska soo horjeeda ayaa laga dareemayaa gobolka Hiiraan waxaana duleedka Beledweyne ku sugan ciidamo gadoodsan oo ka soo horjeeda Hirshabeelle walow dhawaan Muqdisho la keenay General Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo isagu hogaaminayay ciidamada gadoodsan kar horena si cad u qeexay inaysan aqoonsaneen madaxweynaha Hirshabeelle iyo wax la yiraahdo maamulkaas Hirshabeelle isagoo tilmaamay in kaliya ay ku qanci karaan in tabashooyinka iyo waliba waxyaabaha ay doonayaan shacabka reer Hiiraan laga xaliyo horay dowladda dhexe waxay ciidamo fara badan u dejisay magaalooyinka Garbaharey iyo Dhuusamareeb ee ka kala tirsan maamulada Jubbaland iyo Galmudug waxaana haatan soo ifbixaysa in magaalada Beledweyne ciidamadan laga dejiyay ay u muuqdaan kuwa awood u adeegsan kara marka la fiiriyo xaaladda Beledweyne ugu sii dari kara waxaana siyaasiyiin fara badan xilligan baaqi kala duwan ay ku jeedinayaan in laga baaqsado dagaal iyo dirir marka la ka dhacdo Beledweyne dhawaan madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe oo lagu waday in uu gaaro magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa safarkiisa baajiyay sabab lagu sheegay in ammaanka magaaladaasi ay gacanta ku dhigeen kooxaha hubeysan ee ka soo horjeeda Hirshabeelle oo horkacayo sarkaal lagu magacaabo Nuur Dheere kuwaasi oo kala horaba sheegay inaysan aqoonsaneen madaxweynaha Hirshabeelle dhinaca kalena taliska ciidanka xoogga dalka waxa ay shaaciyeen inay dileen 20 dagaalame oo ka tirsan al-shabaab taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay faahfaahin dheeraad ah ka bixiyeen howlgal qorsheysan oo ciidamada dowladda ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya taliyaha ciidanka xoogga dalka Odawa Yuusuf Raage ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in howlgallada laga sameeyay inta u dhaxaysa degmooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ee Galmudug isla markaana lagu beegsaday kooxaha halkaasi ku sugnaa sida uu tilmaamay Odawa Yuusuf Raage taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu sheegay in ciidamada howlgallada wada ay dileen ilaa 20 xubnood oo ka tirsan al-shabaab isla markaana ay ku jiraan saraakiil sarsare sida uu hadalku dhigay sidoo kale waxa uu tilmaamay in howlgalladan lagu soo qabqabtay waxyaabaha qarxa oo lagu aasay wadooyinka ku yaala duleedka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb waxa uu intaasi ku sii daray in howlgallada ay sii socon doonaan ujeedkana uu yahay sidii al-shabaab looga saari lahaa halkaasi loogana hortagi lahaa weeraradooda sida uu hadalku dhigay
howlgalladan waxay ku soo aadayaan iyada oo shalay dagaal toos ah iyo qaraxyo khasaare geystay ay ka dhaceen nawaaxiga Dhuusamareeb waxaana khasaare uu ka soo gaaray ciidamada dowladda federaalka ah ee howlgallada halkaasi ka wada. Dhuusamareeb waxa ay ka mid tahay magaalooyinka loo qorsheeyay doorashada golaha shacabka waxaana haatan ka socota doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyay waxa ciidamada huwanta ah ay kordhiyeen dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconaya gobolada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odawaye Yuusuf Raage oo hadalkiisa sii wata uu tilmaamay in ciidamada xoogga dalka oo kaashanay kuwa Galmudug ay sii wadi doonaan howlgallada qorsheysan oo ay ka sameynayaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo weliba deegaanada kala duwan ee maamulka Galmudug xilligan uu ka arribiyo. Dhinaca kalena taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa uu sheegay inay soo baxeen dambiyo cusub oo horey aan loo arag. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed General Cabdi Xasan Maxamed Xijaar waxa uu sheegay in muddooyinkii dambe ay soo baxeen dambiyo cusub oo horey aan loo arki jirin oo la xiriira waxyaabaha aan anshaxa u wanaagsaneyn. Taliya Xijaar waxa uu tilmaamay in ciidamo gaar oo boolis ah ay u diyaariyeen ka hortagga waxyaabaha anshax xumada ah ee ku soo batay baraha bulshada ee wax u dhimaya akhlaaqaadka bulshada. Inkastoo uu xusay in tiknoolajiyadda ay leedahay faa'iidooyin badan sida uu tilmaamay. Ciidamada booliska ayuu Xijaar sheegay inay mas'uuliyad ay ka saaran tahay ilaalinta anshaxa, asluubta iyo diinta, isla markaana loo baahan yahay inay fasahaadka ka ilaaliyaan dhaqanka kana hortagaan cid kasta oo sameynaysa waxyaabo xun. Waxaa soo baxay dambiyo cusub oo aan horey u lahayn kuwaasi oo wax u dhimaya akhlaaqiyaadka bulshada saameynna ku leh dhaqankeena. Waxaan u sameynay ciidan gaar ah oo la falgala kana hortaga, ayuu yiri General Cabdi Xasan Maxamed Xijaar taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ugu dambeyn taliyuhu waxa uu carabka ku dhiftay in hoggaan gaar ah ay u sameeyeen sidii looga hortagi lahaa waxyaabaha anshax xumada ah ee lagu faafinayo tiknoolajiyadda, isagoona ku baaqay in laga fogaado arrimahaasi wax u dhimaya akhlaaqiyaadka bulshada Soomaaliyeed. Hadalkan ka soo yeeray taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed General Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli uu ka qayb galay maanta shir sanadeedka garsoorka oo ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirkaas ayaana looga hadlay arrimaha garsoorka dalka. Dhanka kalena sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa la dilay. Gaashaanle Dhexe Cabdirasaaq Xasan Dalmar oo ka mid ah saraakiisha ciidanka Somaliland ayaa maanta lagu dilay deegaanka Goronyo Cowl ee degmada Boorama ee gobolka Awdal. Wararka aynu ka helayno halkaasi waxa ay sheegayaan in Dalmar uu dilay mid ka mid ah askarta uu taliyaha u ahaa, iyadoo ilaa iyo hadda aan si rasmi ah loo ogeyn sababta ka dambeysay in markaasi uu rasaas ku furo. Askariga dilka geystay oo isku dayay inuu xarunta ka baxsado ayaa waxaa qabtay ciidamada uu ka tirsanaa, kuwaasi oo u gacan geliyay hay'adaha ammaanka gaar ahaanna waaxda qaabilsan baarista dambiyada. Guud ahaan daawadayaal waxaa intaasi ku soo gabagabeynaya wararkii aad kala socoteen Garmaal TV tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.